bilowga filmka waxaan la baryayna lagu magacaabo Zuyun wax walana ka ahna mid aad u kala yaqaano daabka iyo waxyaalaha qadiimiga ah balse hada waxa uu noqday in cajislow ah kaas oo jecel inuu saxraamo dalshiisii oo dhan way burburtay maadaama hooyadiisa iyo aabihiisa awoogiisa ay qiyaameen macbadka ay ku caabudi jireen ilaahooda beenta ah awoogiisna hortooda ayaa lagu dilay sidoo kale dhammaan dadkii tuuladoodii deganaa waa lagu baabiyay iyadoo la aqoonsanaa dhammaantood inay yihiin wasaqda dhulka shooyan keligiis ayaa ka noolaa qoyskiisa marka laga reebay inuu ahaan inaad u kala yaqaan dahabka iyo waxyaalaha qadiimiga ah shooyan waxa kale oo ka shaqeyn jiray inuu kala sooco waxyaalaha qadiimiga ah sidoo kale wuxuu kala saari jiray waxyaalaha qadiimiga iyo kuwa been abuurka ah daawada adiga muuqaalkaana daawanaya guliga ma shalaysay ama ma qoomamaysay haddii aad qoomamaysay ama aad shalaysay guriga qaybta hoose waxaana shooyan sidoo kale awood buuxda u lahaa sidoo kale markasta wuxuu ku shaqeysan jiray inuu kala saaro waxyaalaha qadiimiga iyo waxyaalaha aan qadiimiga ahayn laakiin waa uu soo baxay asagoo markaasi mid gurigiisa waxaana gurigiisa ugu imaanaya gabar gabadhaana waxa dhalay nin ay saaxiib ahaayeen awoogiisa waxaana markaana u sheegaysa in sidoo kale sig aabiis u dhintay aabiisna waxa uu ku dhintay shil gaare markii shakadaas ugu sheekaysay ninkiisa waana aad buu murugooday intaa kadib waxaan aragnaa idoo xalfad la qabtay waxaan xalfada qabanay madaxii ugu sarreeyay ee dahabka taas oo lagu magacaabay Kama Kido waxaana haweenadaani qaabilsaneed inay kala saarto waxyaalaha qadiimiga iyo wax aan qadiimiga ahayn waxyaalaha qadiimiga ah waddanka aad bay qaali ugu ahaayeen sidoo kale waxa jira sanam lagu wada raadinayo dhamaan magaalada sanamkaana waxa waa mid dahabi ah waxa uuna jiray sanado badan ka hor dadka sanamkaas raadinayna waxa ka mid ah ninka lagu magacaabo Buran laakiin keesho wana gabadh ayaa soo wadiido markaas u keentay asxaabtee waxa markaas u sheegaysa inuu ninkaan si fiican u kala yaqaano qaab kale oo kala saaro waxyaalaha qadiimiga iyo waxyaalaha aan qadiimiga ahayn waxaana keesho wana arkay sanamkii laakiin inta sanamkii foornay ninka Buran ayaa markaas gacanta qabtay isagoo markaas ku yiree waa qalad inaad gacantada saarto maxaa yeelay sanamkaana waa mid qaali ah laakiin waxaan ogaanaynaa sanamkan inuu yahay mid faalsa ah sidoo kale ninkii jawan ayaa wax u sheegaya sanamkan inuu sanankii saxda ahaa maxaa yeelay sanamka saxda sidaana muusan u keen laakiin ninkii Buranaas uu tijaabiyay aqoontiisa kala saarida wuxuu markaan u keenayaa waxyaabo badan oo qadiimi ah waxaana markaan lagu amray ninkii jawan inuu kala saaro waxyaalaha qadiimiga iyo waxyaalaha aan qadiimiga ahayn sidoo kale waxa ka tala joogtay gabadhii waxaa markaan loo keenay alaabo badan kuwaas oo isugu jiray waxyaalaha qadiimiga iyo kuwo kale oo been abuur ah dhammaan dadkan asagana tiridiisa ayay sugayeen laakiin ninkii jawan ayaa markaas wax uu sheegayaa dhammaan waxyaalaha halkan yaalay inay yihiin kuwo been abuur ah intaa kadib ninkii jawan waa la soo wadiyay isagoo markaas loo keenay sanamkii waxaana doonayeen inuu kala cadeeyo sanamkan inuu faas yahay inuu run yahay laakiin ninkii jawan markii sanamkii uu fiiriyay wuxuu ogaanayaa inuu sanamkaani been abuur yahay sidoo kalena waxaa loo sheegay inay jirto warqad uu qoray aabihiisa taasoo cadeynaysa halka uu yaalo sanamka wayna ku qasbeen inay markaan helaan sanamkii dhabta ahaa haweeneyda gudoomiyad ayaa markaas waxay u sheegaysaa inay in badan dadka ku sabiyeen inay hayaan sanam qadiimi ah laakiin midaas isnaan xaqiiqda oo weli aanan gacanta lagu haynin sanamkii xaqiiqda ahaa laakiin hadda waxay heleen wadada ay ku raadin lahayeen sanamkaasi wadadaasna waxay ahayd ninkii shuban ahaa ninkii shubanaha nabiyinkii dabqol ayaa soo weerartay taasoo doonaya in afkiisa sare badan ka ogaadaan laakiin asa waxba uu sheegay waayo waxayna bilaabeen inay garaacaan sidoo kalena waxay ka goobiyaan gurigiisa laakiin ninkaas asay garaay waxa waa awoogiisa saaxiibkiisa maxaa yeelay isaga wax uu doonayay sanamka dahabiga ah in cayuun isaga ka raadinayay maadaama sanamkaas dahabiga uu joogay qiimo qaali ah waxaana lacagtiisa lagu cabiri karaa malaayiin lacag ah dadka ninkii shuban ay gabadhii waa ay soo baxayaan iyagoo markaasi mid shuban gurigoodii hore waxayna bilaabeen inay markaana cadeymo badan ka raadiyaan ninkii shubanahana gurigoodii hore waxa markaana ka heliya xoogaa cadeymo ah sidoo kale asxaabtii horena waxay markaan raadinayaan cadeymo badan si markaas u ogaadaan xaqiiqda dhabta ah wada beetre ninkii shubana waxa markaan u oomanayaa saaxiibkii awoogiisa saaxiibkii awoogiisna waxaa laga yaabaa inay keenaan cadeymo badan saaxiibkii awoogiisna waxaa lagu magacaabaa Fuga laakiin isaga ma uusan doonin inuu xaqiiqda dhabta u sheego waa uuna ka soo tagayaa waxaan markaas ka daba imaanaa ninkii shuban ahaa isagoo bilaabay saaxiibkii awoogiisa inuu su'aalo badan weydiiyo maadaama isaga laga yaabay inuu ogyahay sanamka qadiimiga halka uu yaallo laakiin waxa uu sheegay marka hore waxaa qasabaa in la helo furaha sanamka sidaas ayayna ku heli karaa sanamka dahabiga ah maalintii xigtan odaygii awoogiisa saaxiibkiisa ayaa markaana wax u keenayaa furihii ay ku heli lahaayeen sanamkii qadiimiga ahaa waa uuna soo qaadanayaa inkastoo halkaasi ay dad badan buuxeen wayna soo baxayaan asagii saaxiibkiisa isagoo markaasi mid guriga waxaana sidoo kale halkaasi joogay asxaabtii gadoomiyaha asxaabtii gadoomiyahana sidoo kale waxay raadinayaan sanamkaasi laakiin furi markii gacanta ku dhiga asxaabta ayaa bilaabay inay soo weeraraan iyagoo markaasi doonaya iyaga xitaa inay furaasi helaan waxayna markaasi bilaabeen inay garaacaan oo u geystaan dhaawac daran waana meel dabaal miya ninkii jawanaa halkaas ayayna ka dhaqaajin iyagoo qaatay furihii ninkii jawanaana waxa markaan la keenay isbitaalka isbitaalka ayuuna cabaar ku jiray waxaana markaan soo xatusanayaa in uu qiyaanay ninkii awoogiisa saaxiibkiisa ahaa maxaa yeelay wax uu siiyo fur falsa ah intaa kadib ninkii jawanaa waa uu soo baxayaa si uu raadiyo saaxiibkii awoogiisana waxa uu doonaa inuu raaco tareen oo halkaa ka dhaqaajiyo laakiin ugu dambeyntii waa uu ka daba yimid
waxa markaana qabanaya saaxiibkii awoogiisaa isagoo markaas ka helay warqadii cadeynta DBC qoray waxaana ka qaadinaya warqadii isagoo markaas soo raacay tareenka laakiin waxa ku daba jiray ninkii buranaha isagoo doonaya sidoo kale inuu isagana warqadaasi helo inta ka dambeeyay Zuya wuxuu soo dagay tareenka isagoo markaas imid Bondo waxaana markaas ka dambeeyay ninkii buranaha waxaana bilaabay inuu markaana ku dhago furihi maadaam isagana uu doonayo furaha intee saysteena furaya markaas waxa ku dhacaya wada tareen isagoo markaas kala jabay laakiin furihi isagoo kala jabna markaana soo qaalay Zuyan saaxiibtiisa wayna soo dhaqaajin dhigo markaan ugu dambeeyay helay halkii uu yaalay sanamkii qadiimiga ahaa waxaana markaana gacanta ku dhigan awoogii saaxiibkiisa isagoo markaas u sheegay xaqiiqda runta ah markaana gabadhii Zuyan waa ay soo baxay kadib markii xaqiiqda soo ogaadeen waxaana bilaabay inay markaana raadiyaan sanamkii iyagoo markaas ka raadinayay meelaha qadiimiga ah laakiin waqti hadalkaasi dad badan ayaa ku daba juray iyagoo markaas doonaya inay helaan sanamkaas qadiimiga ah ninkii Zuyan ahaan qaab dhismeedkiisii hore waa iska bedelay intii sanamkii raadinayeen waxa markaan la kulmay ninkii buran ahaa ninkii buran ayaa markaana ku yiri wax badan waad oraday laakiin wili waxba gacanta kuma haysid waxaana markaa gacanta ku dhigay ninkii buran ahaa iyagoo bilaabay wax la wixii ogey inay qasab u sheegsiyaan intaa kadibna markii wax walba ogaadeen waxay bilaabeen inay dabaal degaan dabaaldegga kadib ninkii Zuyan waa uu soo baxay asagoo markaas u soo helay sanamkii qadiimiga ahaa laakiin waxa soo dabagalay ninkii buran ahaa isagoo isagana doonayo gacanta ku dhigo weena wada kulmay labadooduba labadooduba iyagu isoo gayay markaan soo dhaqaajiyeen say markaas uu dheena sanamkaas qadiimiga ah waxaan markaana soo galay dhisma qadiimi ah ismahaani qadiimiga ayuuna ku jiraa sanamkii qadiimiga ahaa sanamkaas qadiimigana waxa waa mid dahabi ah sidoo kale waxa halkaas mid dhamaan toogada raadinaya sanamkaas qadiimiga ah iyagoo markaana soo galay dhismihi waxaan halkaas ka bilaabanaya digaal iyagoo bilaabay inay dhaxdooda isdigaalaan ninkii shuunahaana wuxuu ku jiray gudaha isagii ninkii buranahaa iyagoo gudaha ku jiray saaxiibtii shuunaha markaan gacanta ku dhigineen tuuga waayna soo wada baxeen dhamaantooda iyagoo markaas mid guri yar gurigan yarna sir badan ayaa ku dugneed waxaana markaan arkay sirti iyagoo bilaabay inay markaas sirti isticmaalaan oo dambeeyay markii halkaas fureen waxa arkay god weyn oo halkaas ku yaala godkaasna waxa ku jiray sanamkii dahabiga ahaa wayna ku qasbiyeen inay markaan godkii galaan godkii ayaa markaan soo galeen ninkii shuunahaana waxaan markaan soo weeraray ninkii buranahaa isagoo doonaya inuu keligiisa qaato sanamkan dahabiga ah ninkii buran ayaa bilaabay inuu sanamka halkaas ka qaato laakiin tuugadii kale midaas way diideen waxaana halkaas ka dhacaya digaal ka fal ka foola waxaana bilaabay inay dhamaantooda digaalamaan intii digaalkaasi ku jiray ninkii Zuyan waxa halkaas ugu dhamaanay saaxiibkii awoogiisa kaas oo iyaga in badan la soo shaqeeyay ugu dambeeyayna maalintii ay degdegmeyshii waxay soo bandhigeen sanamkii dhabta ahaa waxaana sanamkan aan mid qaali ah dhamaan shacabkii halkaas ka soo qayb galayna waxay bilaabeen inay saacbiyaan laakiin dhamaan dadka markay sanamkan arkeen midaas way aamin waayeen igoo markaas yiri sanamkan waa been abuur oo ma mid jira laakiin ninkii Zuyan ayaa markaas wax u sheegaya inuu sanamkan yahay kii dhabta uusan ahayn been abuur waana soo baxay ninkii Zuyan isagoo markaas soo qaatay buris waxaana bilaabay inuu markaas sanamkii ku dhufto sanamkiina qolofkii saaran ayaa markaas ka daadanaya waxaana markaas cadaaday sanamkan inuu yahay sanamkii rasmiga ahaa dhammaan dadkii ninkii Zuyan wax markaan u aqoonsadeen inuu markaan yahay ninka dhabta ee sanamkan soo helay intaa kadib ninkii Zuyan waa uu soo baxaya isagoo markaas yimid meel oo markaas bashqad u geliya abihiisa bashqadaasna waxay ahayd mid uu kula dardaarmayo abihiisa waxaan halkaas ku dhamaanay filimkii maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan intan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono sida si nabadiino.